بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا نور دقلمانتا إيغو الرئيس. ميل كستو أو قف سومالي أو استاغي أو شباب يا إسكيرين أنو إنا تقان ديارو ماشو دونا كويال جبا لان هجرو أما بنت لان هجرو أما إنتو أود حيسا كجري دولت قبلة دي إدقان دون meel walba maalin aan tagayaa dadka iska xuray shabaab inaan dhaho wadadii saxda ee dad qaadeen inta dhimanay dhameystir insha Allah maalinta weeyto magaalada wasil waxaan ka sheegay markaas waxa ii dhawaa geedkan geejiniga la yiraah geejiniga sida u faafay aragteen ridi cunta maxuu ahaay mirihiisa haday qaaday meelaha ku digooto waa meesho ka soo baxaa shabaab waa sida soo kale qof dadkan ka tirsan qof dadkan ka tirsan hadduu wali shabaab ku dambeeyo waa soo cifaa waa imaanaa shabaab oo socda u noqaa wuxuu waa fikir qofku inuu fikirka ka tanazulo iyo in loo dilo walax ka dhexeeya ma laha hadduu ka tanazulo wiil soomaaliyeed oo ahal oo qaraabo ah waay hadduu ka tanazuli waayo waa saan hore u sheegay waa cadow soomaaliyeeda maanta joogta ee soomaalida ah afka soomaaliga ku hashay dirka soomaaliga leh hal cadow ayay leeyihiin meel kastoo ay joogaan cadowgaasna waa shabaab reer hebelan reer hebelan cadow noo ahayn reer hebel kalaan cadow noo ahayn dowlad hebel iyo maxaan kuraa dad kaloo dowlado kale joogaan cadow noo ahayn maanta soomaaliyada joogta shabaabaa cadow u ah waana qirteen waa sheegteen wixii dhacay oo dhan khayr allah si adeerkan hadda maqlaaya dhahayo waxa oon soo maqalna waxa ugu xumaay naagtaada soo baxday ken wixii diintu nafartay in loo dhinto sow ma ah cirdigii wix sharaftii karaamadii in loo dhinto diintu ay nafartay sow ka mid ma ah nimankaas dadnimo ma le oo diin ma le oo ehel ma le oo qaraabo ma le waa bahal yey ah oo dadka diiranayo diirato oo wixii ku reeba caqligana ku reebi maayaan xoolana ku reebi maayaan marka inaad inta adkaysan weydeen aad dhibkoodii fahamteen aad u qaadateen qalabkiina oo aad iska raacdayseen karaamo iyo cizi horta maanta idinkugu horreysa daaliira meeshii aad mujtamaca soomaalida iyo dadka deegaanka iyo qolada iyo qaraabada aad ka tirsantihiin uga jiri jirteen maantaad kusoo noqoteen horta ood joogtaan weligiina dad macnale oo dadka muxuu ah dhexdiisana taariikh ku leh oo weliba colaad iyo xumaan hadday timaaday wax la iska dhiciyo weliba taariikhyo gaara laho maxaan ku yidhahdaa la garanayo oo murti badani hore loogu sheegay ayaa tihiin nimanku waxay galaan male waxay gudaanna male waa baahalo yaryar oo dadka beenbeen iyo arxandarada arxandarada inta dadka tuseenay ku haystaan xoog iyo xoolo iyo caqli ay ku haystaan male waa ka tiro badannahay waa ka xoog badannahay waa ka xoolo badannahay waana ka dhinac walbaan uga badannahay maanta sidaad u sheegtaan waa dib dibo loo arki maa waxaan rabaa wixii wanaagsan in laysaga daydaa fiican wixii xunna aan laysaga dayan reerka walaalaha ah ee maxamed muuse la yidhaahee meeshaan degan ee idinka dheereen sida ay yeeleenaa laidinka rabaa shabaab ehel ma le qaraabo ma le abti ma le adeer ma le eedda ma le habaryar wax uu leeyahay ma le kuwa hadda la tilmaamayo sakada qaadi jiro qaarna saan dhahayo hadda uu sheekhu sheegayay iyo kuwa abaanku tilmaamay iyo kuwa aad wada ogtihiin ood la soo joogteen ood waa wiilashiinna waa taqaaniina qaarkooda ehel idimaha ogaada intay aaminsan yihiin shabaabnimada intay aaminsan yihiin iska soo qabta dowladda ku soo sallima dowladdaa maaraynayso haynayso maalintii la xaqiijiyo oo lagu qanco oo la ogaado fikirkii shabaabnimada inuu ka tanazulayna dowladda walaxay u qabanay wiilkeenni waaye dadka inuu la noolaado oo si fiican u noolaadaan kaalma lagu siina laakiin inta uu fikirkii xambaarsan yahay oo simbati u ahaayo oo meeshuu taga baxanta xataa meeshaan shabaabaa ku fiicnaay uu leeyahay yowna kuu dhuumanin berriyo maanta war haddou jooga berriyo asoo warar watug soo gala yaanay noo dhuuman nimankaas yaanan qaraabaysanin waa ogtihiin waa la socotihiin niman shabaaba oo waalidkood dilay walaalkood dilay adeerkood dilay abtigood dilay waa la yaqaana taariikhda caam wa adeerkood dilay asigoo weliba mansab weyn dowladda ka haayo
او ادر وال اردادا لغا علينا ور اي داف مخو هاي سيد وعلسين انت يري سريرتي انت قدي سريرتي سو جيف انت انت قرت ميد اسكو قرخسي غبر ايد ولو اسكو قرخسي الله ونحرست اسغونا مركز غبرتي سي اهي تيسينا وا دماتو ميشو قدرتي ربي ماشي كو هيستي لكن غبر ديان لغا قشقشاد هاد اي داف ود ادر مغيتر ولالكي سا ضلي ادر فوق او مخان كوراداي ادر كورت اما nimanku waxay muddadaas dheer noogu daaheen waxay ahayd ehel ehel lagama maarmo oo diintaaba nafartay inaan ehelka soo dhaweyno maxuu ahaay soo dhaqaalaysan laakin qabiilkay iska dhaqabiil male qabiil male anagu inaan marka qabiil yeelano ayaguna qabiil yeelan waayaan waa waxay noo dul joogeen 12 sano war shabaab waa tuug waa khaa'in waa diin laawe waa dad laawe wuxuu yahay male kuwa waxaa jira marka ehel noo ah laakin aan shabaabka ama ficiladii shabaabka leh kuwa jidgooyada dhigta ee dadka masaafurka farqahooda ka furta waxa ay wataan kuwa maxaan ku raan inta dheelmada qorgiisa qaatay fidnada soo kaciya nin soo dila fidnadu waa hurdaa ninkii kaciyana nacalada ku dhacday fidnada soo awamadow inta baxo qorgiisa qaatay nin meel jooga qac qor ku soo dhahay maanta dawladdu arrimahaas oo dhan waa u kala cad yihiin shaki uma jiraan jidgooyada waa ka hadlaynaa deegaankan ma nimid hadda ha soomaali horta ogaada jidgooyo meel ay ku hartay deegaankan ka jirto wiiraanan tagnay galgaduudan tagnay waxaan tagnay mudugan tagnay meel isbaaro ay taalo deegaanadaasi ma jiro ceeb oo kama heraan waaye in dadkan sharafta badan leh oo dhiiggoodii iyo sharaftoodii karaamadoodii u soo baxay inay ilaashadaan diinkooda iyo dadnimadooda in tuug xumo muxuu ahay soo baxay meesha yimaado reer hebelna waaye aan dhahan reer hebel maaha waa tuug waa tuug reer hebel maaha qaraabo maaha ehel maaha waa tuug qaadicu duriiqna diinta waxay ka tiri waa la wada yaqaanaa culammadii waa fadhida qaadic طريق diinta waxay ka tiri waa ciqaabtiisa intay la egtahay waa aragteen sida loo weynay ninka jidka isbaarada u taallaahay waa qaadic طريق waa shabaab kalkaale shabaab iyo shabaab kalkaalena waxba iskuma kaan dhammaan qof kasta oo dadka soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee sharafta badan dhibaayaahay waa cadow waana la iska dhicinaa ama shabaabnimo ha sheegto ama isbaar ha dhigto hadduu ehelkaagi yahay hadduu qof kale ehelkiisi yahay hadduu ciidan yahay hadduu meel kale ka tirsan yahay waa tuug tuugna waa mas gogosha lama gasho karo waa iska dhicinaynaa dowladduna tallaabooyin cadcaday ka qaaday dadku xamar say uga soo baxaan nuur dugla ayagoo nabad aho maxaan ku iraahdaay ama heesaay ama dikrinaay inay yimaadiinaa rabna inta hadduu ka baxo xamar aado dhaxda muxuu ahay sahayda yarta dhaxmaa lagaaga fura doonaa telefoonka maa dhex lagaaga qaada doonaa muxuu ahay gabadhu tolow adoo nabad ama gaari doontaa meesha mise baabuurkaa lagaala degi doonaa ayadoon islahayn inay jidkaas marto oo ay meeshay rabta nabad ku tagtaa rabnaa waxaan u socona hadafka aan u socona inaan gaarna kaas waay waxaa soo haray arrinta meeshaan laga jeediyey oo labada codsi ugu dhow dowladda soomaaliya dadka soomaaliyeed ee istaagay ee shabaab uu istaago min raas gambooni ilaa raas caseer ku nool oo dowladdooda ay leeyihiin ay dowladda taag daran la tabar daran hadda soo koraysa ay tahay wax walbo baahida ay ahaayeen dowladdu qoryahaan idima sii karin qoryihiina soo qaadateen bannaankaa la timaadeen awalna xoolahaad ku ilaashan jirteen dugaagaad isaga dhici jirteen tuugga socdo muxuu ahay geela muxuu ahay dhacayaad isaga dhici jirteen maantana cadowga isaga dhiciseen dowladdu wixii ay ballan qaaday waxay ahayd rasaas inay keento kii dhaawacmana inay qaado oo ay daaweyso rasaas horena waa idiin soo gaartay haddana waa idiin soo gaaray rasaas la'aan dagaalka uga harimaysiin haddii alla yiraah ugamana gaabinaysiin haddii alla yiraah kan qaabta daran oo rasaasa dayacayana adigaa hel yaqaano yaac iska dhihi karaba ciidanka madaxdiisa waxaan weliba aad iyo aad u faraya in mar walba la jeegareeyo ma aha kulli inay wada xun yihiin halka xunsi looga dhexelo
إن لجاجر ورهبلو صدر حبضوده رصاصة هان دراتيكو ريسو كسيبي دقال لما أنا قلنا لبعطان حبا محاوهي ساعاوة طبعا كيكال إن لديه كران ربنا ساس مقاي تماد إسر حساب تنوال إسر حساب تنوال الآن أدويدا أنا مسعرته مال لما تكتو إلهي إن أمكيسة إسر حساب تنوال كسا اللي يبو واجب الوسي إلهي كسي واجب كادات كبيعي واسوال غول حساب تنوال ما أنت دوناك سيسان أجر الوقوق ورا ما أنت الحمان سبعي سنة والوقوق ورا حمان تالا إسر حساب تنوال الآن أدويدا مسعو كرتو من غولان كرتو مجيري كرتو هران اللو يرقون سيسمن من ليبانو هدان داد وضا سيسمن او وريا اجتا وريا اس وضا دهاي ان هدا اسمق لا يو كرا دمبايو او اس دغيسن هاي انان اهين من ليبانين ابوان كي هلك سو استاغي يا شيخ يا بخير الله سيه حكمت اد ويني كهدلن ور انغا امد سوماليه دنا ميل كستان وا كشيغا انتن وا كشيغا ور انغا كون سنه كهور كسي هور كسي هوران دينت الاسلام كو ان قادناي سيف يدل يا كرباش يا حبط كما قادنن نالو غما خصبن انغا قادن ربيتان كين يا فهم كين ان كو قادن كون سنه كبدان ان نهي ابك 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 جد يا نهي مسلمين ويل تبا 28 سنه جرو اما 20 سنه جرو ما انت انت يمادو وخي هورود مخو هاي دين الاسلام كود هايت الاسلام ما هين اسكدغا حدا نين ولبا مخو هاي ناغتي 10 كو انو غدشه لو لو مهرنا توحيدك لو قبا سوق بيس حدا توحيدك لو قبا علمي هورود دش واخ كما جيران حدا مخو هاي لو مهرا ور وخاس انت نغ سو غل الهي كو داري annaga ummad boqolkiiba boqol muslimna hatta aqaliyad minority kuwa yar yar kuwa laga tira badan yahay oo muslimiin ahayn hatta ma qablo boqolkiiba boqol muslim adduunyada dad badan oo muslim iyo kristaan iyo kuwa diin laawayaal wax isugu jira joog boqolkiiba boqol ummad muslimiin ah oo muslimiin aadan sunna iyo shaafiic aan kala waxa sunna iyo shiica aan kala ahayn ee kulligood sunniyiin ah ee haddana dhamaantood شافعين أو أنا هادنا حتى مذهبتهم شرفت له بدن وجرته أن كوكل الدوينين شافعي وضعه مذهب كود وياه وروح النور دمنه نلو شيء جاي محيين وحنا نلو شيء جاي النور دمن مجيران وعلم برشو أيضا ما حيله ما له برتين لهذا وأنا برنينا نمان كاسي وحا إكينان سيدا ساعة نغا آنان غو آن اوغا غاري سيدا يدبا إنان الدين أهين وحي نوك أهين دين نو مكينين لأن الدين لأن مهين أدو بيهاد كسورو جنكي ما تود بيهكو وقر خرا كويرا حتى بيهو وحفي عنه وارا نغا الدين لأن مهيسو أرد ميلاه الدين لأن تو كجرت آدا هدي رون إذا كتاي وحا هدي كلانا مبا هايسين وحا هايسين وح رونا وح رونا ماهان إنغا داية وايا أنغا محواي وحان جون دغان كان قيمها بطن سيد الله شاقي نمان كاسي دور يطبن سنة جوغي إنا حولة كقاتان إنا دي هيلي كران حوك كقاتان إنا عددك عبسي قليان وحان أين أمسوكو هدي مال قبلو كؤمولان آنو لهين وعيل بي آنو لهين ومحانكو إرادة إسكول يرو إلمو أي وحكو برتان آنو لهين ودوكسيد القرآن كوحكا إسكد داي حلين فهم كلو اني مكاس ان لغا قاطو ما انت ار او باهنahay او دمن مجرا املينا وا بلن وا بلن انغا ددك قف قف دولت كستو عالم كجر ددك قف قف وحنا امسي كرتو امنا قنعي كرتو امنا وحي باهيدهن امتري كرتو لكن وحا جماعيغا ان كدخيان كشقينينا وا بلن بلن الهي مغالدان اني عيل نهشو اسكول نهشو ها يرى هذا دون قل هذا اما جيت كاسكور عوزتي سا هذا مال الماء وحلو بر بر عاف ما ذو يقبلها كومولان الماء وقلت الله له هنا هيك وابلغ ما قالك استو صوماليات او انت انا قويس او صومالي اي كلو ليهن واسد ما قال كر مركان سو دقينا اركينا ما قال وي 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 مدن تاي انتاس انا يشان حسن شيخ محمود انتم مدعويني هاي الهي اذن كيس انتاس وادي يا لنسان إنا دخالي ستان أو دوحكو سيدر ستان
oo iskoolka hadduu qol iyo laba qol iyo saddex iyo afar qol aad idinku ka sii dhigataan laana shabaabnu waa racdaynaynaa ganacsigu waa furmaa beeruhu ilaahay idinkiis roobku waa da'a ilaahay idinkiis dadkaani dhaqaalay helayaan dhaqaalihiinna waxa idinka dhexeeya inaad ka fikirtaan dowladduna waxa idinka dhexeeya ka fikiray guri kuu dhisi mayso labis gaara ku sii mayso gurigaaga kuu biili mayso markii baahi jirto gurmad yimaada waa guunigeeda laakiin waxa idinka dhexeeya oo dadkoo dhan nin keligiis iskool gooni u yeelan kara male nin keligiis isbitaal gooni u yeelan kara male nin keligiis ceel biya inta yeesho ceelkaasi dadku ka dhexeeya dhihi kara male dowladdu waxa jid nin u fali kara ummadda male dowladdu waxaas meeshaasaan ka bilaabaynaa ilaa aan gaarno dhabba weynoo laamiho inta ordaayo inta usii socdo ilaa aan gaarno meeshaasaan ka bilaabaynaa dowladdu waana sii socona haddii alliyo sidaa uu guddoomiyaha gobolka uu u sheegay guusheennu ma aha inaan nuur dugla ka raacdayna shabaab guusheennu waxa waaye in shabaab soomaaliya laga waayo meel kasta oo shabaab joogaad ciidan u tihiin una ahaan doontaan haddii alla yidhaah oo dhul soomaaliyeed maanta dalka abaaraha ka dhacay sida hadda uu sheegay intaasoo daaw afar sano muxuu beeruhu ma bixinoo lama soo goosan waa tala leeyahay alxamdulillah dhulku hadda waa cagaaran yahay xooluhu waa dhaqan yihiin inta dhiman allaha noo dhammaystiro rob khayr qaba allaha keenaan lehna waa ducaynaynaa maalin dhaweet raashin mucaawino ah yar waa la keenay berina insha allah iyo beri dambena waa la keeni doonaa waa soo socdaa sidii wasiirkuba uu tilmaamay raashin kale kadibna wuu imaan doonaa intaba dowladda ay waxaydo ama caalamka inta u qayshato waxaan ku fil wixii naloo dowladna looga dhigta waaye caalamku wuxuu keenay inaan idin soo gaarsiino ayadana waa dhacay haddii alla yiraa waa laakiin dee biyo gacmahaaga sacabadaada waa kaa beerahana xoolaha aan dhaqaalaysannay iyo beeraha aan falanayno iyo ciddaana waxaan u malaynaa kalluumaysata ma qabtaan jaala laakiin haye magacaas fiiri waxa nalagu dilay waaye oo dib noo dhigay kii samcada ka shaqaynaaye ee birta noo tusaaye fiiri ninkaan tumaalka u bixinay geedka fadhiya naarsimaha leh iyo qoragaa ninka soo sameeyay isdhamaan kana biruu ka soo shaqeeyay kaasna biruu ka shaqeeyay kana waa injineer iyo waa nin magaciisa waa nin qaali aan leenahay kaasna waa tumaalkii aan leenahay soo maa war kii birta sadcaynaaya haddaan waa liitaa dhahno oo kii maxaanku yidhahdaaye badda ka shaqaynaayo malaayiga khayraadka khayrka bannaanka yaallaka badda ku jiraa ka darana ka shaqaynaaya aan dhahno waa jaaji iyo waa saas oo kii maxaanku yidhahda nin kabala aan socda idinkuma jiree kii kabaha idintolaaya aad dhahdaan waa saas iyo waa kabator war meeshaan ka adduunyadu meeshay ka technologigii oo dhan marka inaan meel fafadhino oo wax loo soo sameeyey bis aan qaadanno maan leenahay amaan wax samaysayna qoragaan maanta meeshaan maraayo nin tumaalo ninka geedka noo fadhiya ao kale oo birajukaya kasoo bilaabay meeshaanuu gaaray laakiin annaga kaayni waa hormari laannahay inaan sharfno oon karaamayno oon dhaan hore u soco waa fiican tahay muxuu ahay xaa kuu dhiman lala galo lala qabto la qaato shaqadaas waa xirfade lala sameeyo wiilka aad inta ka dirto nuur dugla joogi ku dhasho waalidkiis inta degaya xamar jooga garaashka jooga ee lamiyeeriga laalaabaaya baabuurta alxame baa talamiyeeriga ka shaqeeyahay tumaal ma aha soo maa kanyaambada noo sameeya masaarta noo sameeyana waxaan leenahay caqligu waana daba marsan yahay caqliguna noo soo noqdaan rabnaa waqtiga nuu qaadanaya waase noo soo noqon doonaa haddii aan la yidhaah ilaah idankiisa ahay waxba laysma dhaamo yaa ilaahay agtiisa cibaado unbaa la is dheer yahay